Wada dhamaan saaxiibayaal mowduuca muuqaalkan waxaa marka loo ciyaari doonaa qof kale qofkana uu ciyaaraya dabcan waxaa kaga bilaabay lacag gaaraysa $80 oo kaliya waxaana ku wada balanay dabcan inay gaarsiin lacag gaaraysa $1,000 waqtiga doonta ay ugu qaadato almost waxaa haya hadirtan ku dhawaad adiga 7 saacadood ilaa 8 saacadood waxaana haya balance aan $366 waxaana iga dhiman $644 muuqaalka gudihiisa marka waxaa rabaa inaan ku idgaray lacag gaaraysa $1,000 oo $80 ah $1,000 u bedelo marka waxaa isticmaali doonaa kaliya signalska ka heli doona algorithm-ka taa oo inta badan muuqaaladeeda ku soo bandhigo waxaan isku dayi doonaa step by step game walba oo aan qaadanay inaan sharxo marka hadii aad daawashada ku guuriyay channelka xashashada kaaga codsanayna inaad jalka subscribe saarto muuqaalkan aad like saarto saaxiibada la wadaagto game-ka guda galeynaa marka game-ka soo guda gasho laba qodob aad muhiim ah inaad ogaato qodob koowaad wuxuu noqonayaa in target-kaadu uu noqdo wax cad anaga hadeertan $80 ka soo bilawnay balance aan waxaa haynaa $366.58 target-keena waa $1,000 waxaa laga yaabaa inaan si fudud ku gaarno ama waqti aan ugu qaadataba soo marka qaab walba aan ku gaarno waxaa qurux badan in halka aan ku joojino walibana hadii aan ku dari karno withdraw isla markaa aan sameeyno si lacagta safe ay u noqoto qofka marka koowaad ee game-ka uu soo galayo oo lacag uu la soo galayo marka uu rabo in target uu hit gareeyo waa ay fududahay in target-kaas uu hit gareeyo sababtoo ah maskixiyan caadi uu qofka markaa u jooga oo uu ciyaari karaa oo uu gaari karaa laakiin marka target-ku uu gaaro waxaa ku furmaya qalqal taa oo dabcan manipulation ku keeni karto walibana isagoo target-kiisa $1,000 hadirtan $80 $1,000 waxaa laga yaabaa inuu ku gaaro $1,000 ama $100 oo charge ay ku dar haddana inaad dib u khasaaro sababa inta badan muuqaalka u sameeyo waxaa ka mid ah in dabcan shakhsiyan nafteeda xitaa aan kontrolo muuqaalkaas qofka uu ciyaarayo lacagta dabcan si nadiif ah ama ruleskiga ku dhaqmo walibana signalskiga kaga faa'iideysto muuqaalkana dhalinyarada ay daawadaan si iyagana naftooda ay u kiib gareeyaan qodobka labaad wuxuu noqonayaa dabcan in gameska qaarkood aad daawato si signal saxan ah u hesho oo game ah isku hubta u qaadato oo trade walba aad u qaadanin soo marka gameska daawanayna hadirtan trade kan hadda waa qaadanay $3.22 1.7 2.47 2.47 6 binta la gaarin kaga dago maybe game kan 3 oo noqon karaa kaga dago automatically had target-keena saana ku idgareeyna tradeska ka qayb qaadana marka aan xisaabino trade-kan kii koreeyay ee 2.47 dabcan nooga dhacay intuu 2.47 ku dhicin waxaa jiray game $366 ee noo saarneed ka oo kaga digtay 1.74 sababta kaga digtay waxaa jiray game-kaas game koreeyay ka oo dabcan isaga ku dhacay 3.22 marka waxaa xisaabsanayay ama waxay noqon kartaa 4 ama 2 that's why game-ka aad 1.74 kaga digtay sidoo kale waxaa xisaabsanayay 40 to 40 taa oo 2 ka xisaabsanayo soo marka kii aan helnay automatically 2.5 ku dhacay hal midna waa la degnay midka $1,000 dabcan waa diisanay maadaama 4 aan rabnay soo marka 4 maadaama uu soo imaanin trade-ka sida aan ku khasaarnay trade-ka ku xiga marka dabcan waxaa qaadanay in dabcan aan dhigano $366 ilaa $70 ka oo inagu ku xisaabtamayno xisaab noqon karto maadaama 2.47 uu imaaday 47 markay imaato waxay noqon kartaa 4 laga jaray 7 oo 3 ah sidoo kale waxay noqon kartaa 4 lagu dhuftay 7 oo dabcan adiga iska noqon karto 28 soo marka square root ahaan 7 marka la eego waxay u noqonaysaa 3 9 21
gameka marka almost wuxuu ku dhacay 21 laakiin aniga possibility ugu hooseeya xisaabsanaya oo 3 ah 70 dollar waxa kaga dhigtay 3.18 gamekan wuxuu ku dhacay square root ahaan xisaab ahaan marka loo eego 21 saasna waxa ku idgareeyay 1181 dollar so marka almost hadirtan maxaa ahayd lacagtii 80 dollar ahayd waxa u bedelay 1100 dollar haddii hadirtan tirada qaadanayna aan dhahno tusaale ahaan fiiriya tirada koowaad aa qaato 700 dollar ahaya waa gameka koowaad ee aa qaato trade ahaan aa u qaato aanu targetkii gaaray automatically waa lose gareeyay so marka mar walbo targetkaada aa gaarto mindkaaga si sax ah uma joogo tanna waxaa dabcan u sameeyay in dhalinyarada ay tusaale u noqoto oo qofka trade walba uu iska qaadanin hadirtan inaa lacagtiisa soo cishtaa rabaa 300 dollar intii dhig intana 100 dhig possibility ugu hooseeya kaga deganaya almost ana targetkiisa saas ku soo laabtay oo 1000 dollar nadiif ahaya 1100 dollar maadaama ahaay 400 dollar still waxa ku sii fikiraya inaa ciyaaro taa oo dabcan dhalinyarada inta badan qasaaro ku sababto hadirtan almost 1000 dollar waa jooga reason oo ciyaar ma jiro haddii ay ciyaarayaan waa inaa ciyaara 162 dollar plus 100 dollar 200 dollar almost waxa ku gaari karaa one gameka kale waa iska fasaxanaya 200 dollar almost waa haystaa charging almost waa haystaa 1355 dollar hadda haystaa soo marka dhalinyaro inta badan waxaa idinkaga digayaa in trade-ka aa qaadanaysaan uusan noqonin mid aa iska qaado u qaadataan hadeertan anaga markaa targetkeena gaarnay automatically waxaa arki kartaa game inuu nagula dhacay 1.07 ka oo ku khasarnay 466 dollar anagu waliba targetkeena hore u soo hidgareynay soo marka hadeertan waxaan sameynaynaa automatically 1100 dollar qofka ku balaaninay inaan withdraw sameyno 1000 dollar qofka ku balaaninay laakiin 100 dollar charge waxa hoos iska noqonaya 1050 dollar 1050 dollar automatically hadeertan waa bixiyay mar walbo targetkaada aa gaarto waxa ku fiican in automatically lacagta marka aa haysata la baxdo si safety-gaada uu macquul u noqdo 80 dollar hadeertan waxa u bedelnay 1355 dollar wax fudud ma aha sidoo kale mistakes-ka dhalinyarada inta badan ay ku dhacaan muuqaalka gudihiisa kugu sharaxay algorithm-ka ama signals-ka dabcan ay ka faa'iideysanayaan muuqaalka kugu sharaxay